كردسي كردسي كامشي كامشي كردسي كردسي كامشي ويا رجنيموي ويا رجنيموي وهلكي aqoontay ka weecan maaye waya ragniimoy wala jooga waqtigii tartana aqooneedka bisha Ramadaan bravo waayaha adduunkiyo taariikhda ka weyn waxa laga wareystaa wax garad waaya aragahe tartan waafiyaho bulshada waana ku reeba warbaahintee awood u leh waaya arag waa dhan yahay warbaahintu waa kulmiye waxa la yiri meel libax soo gali lo ma joogayso raadki kulmiye kollay ruuxi waa aqoontiina kororsada kartiyo hufnaanba lagu kala baxay kadise kalaya aqoontiina kororsada kartiyo hufnaanba lagu kala baxay ardada kulkuliya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن داوض يا الدقستي اللي دلكينبا ملك سيودين جوكتان يسكستو النوم مقليسان كنسو دوادا برنامج كيني حيساي كالقعالك بدناها ميجي اللابتات كويسين هذا هنو كالينا يدون دقيسة جرتين اما داو جرتين تاريخ دا دالكا ايو ترتك رمضان برنامج كتاريخ دا دالكا ترتك رمضان الراديو كلمية وهبينكي افراد برنامجكي حيساي كالقعالك بدنا وبرنامجكي اي كتر تميين تضبية طبانك الدقمئة قبل كبنادر مثل مركاسين اللي وقل لها يسدح قلك بلشدة إيه وليبا إسبرشدة لنع أقونتها بلشدة كلها كان تضبية طبانك الدقمو قبل كان بنادر برنامج كان واحد تابق لنا إياه كامل جروب أوف كامباني وعزواليسة ديارية سيدة عادود وبرنامج كان بنادر زون أقونتها والله قام مارمان وانا صديق علمي sidoo kale tabinta barnaamijkani waxa la dhabar waa radio kulmiye waxa laga dhageystaa magaalooyinka beledweyn oo laga maqlo radio wadani magaalada Dhuusamareeb oo laga maqlo radio Dhuusamareeb sidoo kale magaalada Cadaado oo laga maqlo radio Cadaado magaalada Gaalkacyo oo laga dhageysto radio Hayaan iyo magaalada Kismaayo oo laga dhageysto radio Sooyaan live stream-ka ayaa si toos ah caalamka aad uga dhageysan kartaan meel kasta oo aad joogtaan sidoo kale YouTube-ka ayaa toos uga daawan kartaan intaasi waxa
degmooyinka cafwan hadal ilmaha kuma jiro xalay waxaa tartamay degmooyinka Boondere iyo Hodan oo ka tirsanaa 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaa jirtay in degmo walba 7 su'aal la weydiiyay waxaa jiray halkaas wax ka soo laabtay gudoomiyaha guddiga tartankan u deynaya si uu fasiraad dheer nooga bixi burhan عمر وما سنتا سيدا شيكتي حارنا دب ugu laabano tartankii xala dhacay dhex maray degmooyinka wadajir ay raahdo degmooyinka Hodan iyo Boondere ee gobolka Banaadir runtii tartankaasna wuxuu tahay mid aad u xiiso badan marka su'aal kamid ah su'aalihii barnaamijka ku baxay ayaa wax ka soo laabteen oo guddiga baaris ku sameeyay kadibna waxa uu soo baxday meeshaas in jawaab qaldan degmada Boondere ay bixisay oo dhibca ay heshay marka su-aashu waxay ahayd su-aal diini ah ama su-aashii koowaad Boondere la weydiiyay ahayd waxay u dhaceysay qaswadii weyneed ee Badar saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaalgalaan waxaana loo kala qaybiyey Maymana Maysara iyo Saaqa haddaba sheeg magaca saxaabigii hogaaminaya Maysarada ay su-aashu ahayd oo tartamayaasha Boondere ayaa su-aashaas la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen aan dhageysano jawaabta Boondere بسم الله أنا قاعد ترتمياشة دقمة بوندرة سؤال هدي عن سكوت دينا وحين قندونتا مقداد بن عمر سيد مغليسان عمر مغليسان مدلكم مغليان وترتمياشة بوندرة وحي لهذين مقداد بن عمر سيد مغليسان مركا جوابته صحدا أنا معه مدة صحدا جوابته صحدا وحويان ومقداد بن الأسود مركا وترتمياشة بوندرة مركا قد قوان وحكو قاري in labadaas dhibcood oo aan siinay markaas anaga aan u saxnay in laga soo celiyo oo laga jaro oo dabcan su'aashaas maadaama jawaab qaldan ay bixiyeen marka labadaas dhibcood guddigu waa la soo laabtay way maxamed cabdullaahi weydiiyay marka natiijada xalay mar haddii laba dhibcood ay ka soo laabatay maxaa iska bedelay cumar aad baad mahadsan tahay tartanku xalay wuxuu ku idlaaday waqtigaas 8 dhibcood oo keentay Hodan iyo Boondere oo keentay 10 dhibcood su'aashan kadib markii guddu ka jareen tartanka xalay wuxuu ku soo idlaanayaa degmada Hodan oo keensatay 8 dhibcood iyo degmada Boondere iyaduna keensatay 8 dhibcood marka barbareyn way aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan jeclahay marka degmooyinkan annaga sida caadada ku ah guddiga barnaamijka inaan dhexdhexaad ka nahay oo maxaan ku raahdaa dhanna aanan jirin wixii qalad oo jiran aan markiiba inta ka daba tagno aan soo celinayno waxaan jeclahay markana inaan u yeero degmooyinka waxaan ku hormarayaa degmada Daynile halo degmada Daynile هلو معناها فرحتنا إذا هايستي واسك ساحتين مياه هلو راديو كلمية سودا هذا ودونا هيا داينيلة راديو كلمية حتى وحن كسر دوينا ميكروفونك قدومي ماشي داينيلة انجنير ياسين شيخ محمود أبو طه سودا راديو كلمية سولو ابو فيتشي بسم الله الحمد لله وقرينا عن ما دعلنا عليه سبحانه وتعالى ان ابوري نسورك اللي عاوز سنه ولا ترتن كان لوgu bilawdo waxaan rajeenayaa sinna wada inaan loogu dhamaado tartankani oo ah habeenkii koowaad aan tartamayno waxaan rajeenayaa guul weyn insha Allah waxaan ugu horeyn ma celinayaa sidoo kale iskuulka Banaadir Stone oo tartankan qayb weyn ka geystay sanad walba tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka sidoo kale maamulka degmada Dayn loogu horeeyay gudoomiyaha degmada Maxamed Abuukar Cali Jaafar gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Cabdiqaadir Cali Jaafar yare gudoomiyaha waaxda Sacdi Axmed Xulu Subaxood iyo gudoomiyaha waaxda barwaaqo Maxamed Qaarweer oo dhamaantoodba idala joogo insha Allah waan rajaynaynaa in caawa dhamaantood ay ka hadli doonaan idaacadda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dukaanka uduka iyo carafta ee siyaa cosmetics oo caawa gacan weyn laga geystay barnaamijka iskuulka Royal School International oo caawa goobtaan ku tartamayno dhammaan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan taageerayaasha degmada Daynile maamulka cusub ee gobolka Banaadir caawa la magacaabay Axmed Daare iyo Cabdi Daare sidoo Cumar Daare iyo Axmed Daare sidoo kale idaacadda kulmiya qaybaheeda kala duwan Cumar Tiger عمر ديره قوت عمر ديره برهان ديره ساس قوت حير ديره جيكي ديره ولا ودا جوغا هذه sidoo kale waxaan jeclaan lahaa caawa maadaama degmada Daynile ay tahay sanadkan isku qiso ee sameeyay wilaayadii dheer ee sameeyay garoomada la dhisayo goobaha dalxiiska la wadoodo dhammaantood si yar oo sanadkii 5 sano ka hor idaacadda kulmiya waxa ka baxay Abwaan Cali Banaadir uu soo jeediyay
daynile ku baraarujinayay ayaan rabaa dhegeystayaasha inaan dib u xasuusiyo. haye soo daa waayahay daynile aad iyo aad u mahadsantihiin daynile waan idinkaga mahadcelinaynaa diyaar garowga idinkaga muuqda halkaa waayahay degmooyinka caawa is haysta waa daynile iyo xamar jajab dabcan caawa na su-aal khatar ah oo shaarbaheeda leh oo garkeeda leh oo ilkaheeda leh oo indhaheeda leh oo dhegaheeda leh jk caawo taas hadiiska jawaabo hadiiska jawaabo caawo waxaa la siihaa abaalmarin roorkiis inta ka rooro ilaa cadag isku taga ilaa cadag waxay rabaa horta la siiya jawaab su'aal oo khatar ah horta ereyga khatar ma fiicna abu khatarta ka reeb inta kala qaado خطر وايد خطر انا حتى خطر ولا خطر مين خطر تاعي انا ما خطر خطر تاعي المهم خطر ما خطر ور خطر وراه قعنتها على وريا انا بدار الله يتقال قعنتها على وريا هاي بدار الله و ويرايا لكن waxaan rabaa dadka inaan caaw u sheegto saaxiibkay xalay waxba la qodo moogtahay bidaar yarna inay leedahay dadka inaan u sheego yaa leh bidaar وصالح دقمة حمر ججب هو عمر كان هلو حمر ججب هلو كينن سو هذا بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وقرين وحان أمهد علينا يا الله سبحانه وتعالى مرلبات وحان أمهد علينا يا KNN أو لفدبر هو ترسن كان سيدو كله وحان أمهد علينا يا بنادر صون وسنة دول بكتاب قائد السؤال ديار انت عاوة حمر ججب ديار واي إنه لا ترسن تلقوا ذا دفاعنا ينا جامبيون كان degmada walaalihiina ah ee daynile caawa maadaama lagu guda jiro bandow dadka inta waxaa rabaa inaan sheego 4 nambarood ay nagala soo xiriiri karaan taageerayaasha waxaa rabaa nambarka koowaad waa 8 14 92 8 iyo 6 46 iyo nambarka ugu dambeeya taageerayaasha nagala soo xiriiri karaan waa 3 54 xamar jajab xaadir waaye xisaab yaa ku gaara ما شاء الله halkaasna waxa ka muuqata waxoogaa waa la gurmad degdega waa la isku soo stashan waaye aad bay u mahadsan degmooyinka waxaan siinayaa markaana saaxiibkay maxamed cabdullaahi balse uu markaa noogu guud maro qoratuurka iyo cidda lagu bilaabayo su'aalaha cumar aad baad u mahadsan tahay tartanka caaw waxa uu dhex marayaa degmooyinka daynile iyo xamar jajab haddaan qoratuurka u qabanno waxay kala dooran doonaan nambarada 15 iyo 25 waa 15 iyo 25 aan ku hormaray degmada daynile alo daynile alo radio kulmiye aye nambarka 25aad nambarka 25aad waa yahay degmada kale xamar jajab alo xamar jajab alo keene aye nambarka soo hare oo ah 15 waro ila socdaan yaa cawda waaye aad iyo aad u baysatay xamar jajab maxamed cabdullaahi aan ku celiyo maxamed cabdullaahi cumar su'aalaha qaybta koobaad waxaa lagu bilaabi doonaa degmada daynile qaybta labaadna waxaa lagu bilaabi doonaa degmada xamar jajab aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaa intana dhegaysanaysa intana daawanaysa iyo tartamayaashaba waxaan la socodsiinayaa camel smart institute waxa uu bixinayaa bisha ramadaan glass online oo lagu baran doono barashada suuq weynaha sarrafka lacagaha qalaad ama forexiska kana kooban 6 qaybood English accounting maxaan ku radaa economic iyo computer tirada la qaadanayo way xadidan tahay waana online galaaska ka faa'iideyso ku bir camel smart group oo kamid ah camel group of company online macnaha adoo guriga jooga baro adoo gurigaaga jooga baro waay marka safka dheer la soo gala he saf dheeraan ku jirnaa waxaan sugaynaa waa su'aashe saf dheeraan ku jirnaa waxaan sugaynaa waa su'aashe saf dheeraan ku jirnaa waxaan sugaynaa waa su'aashe waa
hagaag haddii aad sugayseen su'aalaha annagana waan idin bilaabaynaa cali jaylani kaylani waylani saylani caylani taylani jawanlani jk ilmalani jk walle cawada horta nimana isbahaysteen ko dheh xataa jawani waa liga dhigi not problem laakiin ani waa u fadhiyaa ya ninka kuusan iyo ninka gaaban waa laisku fadhiyaa wixiisu gaaban yaan usaa og waa tahay dhegaystayaal daawadayaal ku dareerisa isoo fiirisiyaa basi khaldan horta camaama caawa barnaamijkii fur caawa barnaamijkii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هدي أن أهي وترتمها دمدا حمر وين سؤاشاس جوابتي ذا برنامج يفرع جوابته من يسيم يدي مية وابك بودي mid kale soo xasuustay hadda labada degmo kala doorta hadda waa isku qabsanina anaga dhaxdeen aqilna jeekay fiidi hadda dagaal dhaxdeen ka loo mujada horta run waay meel ma fuula meel fuula buu xamar jajab ma fuula xamar jajab ma haysataa daayniile wixii kiisida leedahay buu hadhow adoo dhaan ku arko ححنا ميجا مغلي دان كان مغلي دان مغلي دانكا شوية وهذا كسر الله بدر عاور سؤال وعبال صلابة نورت إن كان كوفي تأسيب إقبال جاي بنار ما يجلس واحد عوض ما يسوي خطة كوفي دي أنا صوتك عاوز صوتك على إقبال جاي يا أخي ما لا هبيت بلانك كان قرأ كبر لو عيارك كان حق كيالو كان كو بس لو ليلي كرو ما يقولون كي باسكت مقارن رجال بينجز جوجا أبو نتوس بينك عوض نتوس إلى فولك طالع تيد أما ينخي كان بينجا لوديلا إلى تا بينجا لوديلا باسكت لوديلا قرون كبد عكس استادي مقدسة ما عنك فرام أنا لوجي نحتاج مقارن ويا عاوز سؤال قطر ويا صاحب كجاكينا سودي markii la gaaro leh maahan ma digay gadaal su'aashani waa su'aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysa su'aashii koowaad oo diin isla markaasina ah su'aashii koowaad oo degmada Daynile dhagaha fura degmada Daynile أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وحال الدلي إساق أو تجينا صلاة الصبح مسلمين تا هذا بشاك مقع صحابي بدلي تجيه صلاة مسلمين تا صلاة داس مسلمين تا مرلبات دقمة داينيل أمير كي مؤمنين تا عمر بن الخطاب الله كرر للنقدة وحال الدلي إساق أو تجينا صلاة صبح مسلمين تا هذا بشاك مقع صحابي بدلي tujiyey salaadaas muslimiinta marka ugu dambaysa degmada Daynile amiirkii muuminiinta Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu waxa la dilay isaga oo tujinaya salaada subax muslimiinta hadaba sheeg magaca saxaabigii bedelay tujiyey salaada muslimiinta waxaan rajaynayaa degmada Daynile inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah wabigii aqoontu weydii ogaalku waanada darkeedu kaska lagu waraabsho wadartuuda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo waan daryeelo Daynile هلو راديو كلمية جوابت داينيلة بسم الله أنا ضاع وتقمياشة دقمة داينيلة سؤاشة دي جوابتي دي وحي نقضن إن شاء الله الصحابي عبد الرحمن بن عوف صح يا خالد مدة أي تاي قدك برنامج كان دي بقول عليه su-aashan horta alla u tartamayaasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd Daynile laba
waa kula sugay waa kula sugay wajigaaga xamar jaja wasu ekay koode ida jeedi wajigaaga isha la shirbaye shubta shekadada waaye ideegaanka daynila danteeda daynile laba dhibcood oo loo soo qubey shaarbihiisa gerkiisa loo soo shanleey suud loo soo xiri laakiin covid noocan camal ah ugu jirin waxaa ka qaadanaysiin kamil group of companies laba dhibcood daynile laba dhibcood su'aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su'aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su'aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka ay ahayd waana su-aal diiniya waxay u dhacaysay amiirkii muuminiinta cumar bin khadaab ilaahay ka rali noqdee waxaa la dilay isagoo tujinaya salaada subax muslimiinta haddaba sheeg magaca saxaabigii bedelay ee tujiyey salaadaas muslimiinta jawaabtuna waa siday sheegeen oo tartamayaasha degmada daynile oona weydiinay wuxuu ahaa saxaabigaasi cabdiraxmaan bin cawf ilaahay ka rali noqdee su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka waa su-aashii koowaad ee degmada xamar jajab waa su-aashii labaad oo diiniya dhagaha fura degmada xamar jajab amiirkii muuminiinta cali bin abi daalib allaha ka raalli noqdee waxaa la dilay isagoo u diyaar garoobaya inuu tujiyo muslimiinta salaada subax haddaba sheeg magaca saxaabigii bedelay ee tujiyey salaadaas muslimiinta mar labaad degmada xamar jajab amiirkii muuminiinta cali bin abi daalib allaha ka raalli noqdee waxaa la dilay isagoo u diyaar garoobaya inuu tujiyo muslimiinta salaada subax haddaba sheeg magaca saxaabigii bedelay ee tujiyey salaadaas muslimiinta marka ugu dambaysa degmada xamar jajab amiirkii muuminiinta cali bin abi daalib radia allahu canhu waxaa la dilay isaga oo u diyaar garoobaya inuu tujiyo muslimiinta salaada subax haddaba sheeg magaca saxaabigii bedelay ee tujiyey salaadaas muslimiinta waxaan rajaynayaa degmada xamar jajab inay garteen kana jawaabi doonaan insha allah wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha degmada xamar jajab halo KNN jawaabta xamar jajab insha allah su-aashana la weydiiyey waxaan ugu jawaab celinaynaa sidan soo socota jawaabta jawaabtu waxay noqonaysaa waa marka ugu dambaysa jawaabta sacad bin cubaada sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo su-aashan horta alla oo tartamayaasha xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen صح معها داينيله أدي كفاية دي سكران هلو داينيله هلو راديو كلمية جوابته بسم الله أنا أقول أوتر كمياش دكمة داينيله سؤال شاسي جوابته دو وحين قدام سيد بن حارث صح يا خالد مدة أيتها قلت لك برنامج كان دي بقول عليه سي كفاية دي سيو هرتا الله وترتمياش داينيله جوابته كبيحيان ينسح معها KNN su'aalaha kulkulka si weynayee kulmiyow jawaab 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 su-aashii labaad ee barnaamijka ay ahayd waana su-aal diiniya waxay u dhacaysay amiirkii muuminiinta ilaaha ka raali noqdee cali bin abi daalib waxaa la dilay isagoo u diyaar garoobaya inuu tujiyo muslimiinta salaada subax haddaba sheeg magaca saxaabigii bedelay ee tujiyey salaadaas muslimiinta
ayay su-aashu ahayd jawaabta saxdan waxa weeye wuxuu ahaa jacda binu xubayra radia allahu canhu wuxuu ahaa jacda binu xubayra ilaahay ha ka rala noqde جوابي كلية وكاملة مقرب وقامس كعدنا كوهي متركي كابوتا مقرب وقامس كعدنا كوهي متركي كابوتا مقرب وقامس كعدنا كوهي waataa caawa su-aaluhu waxaad moodaa in labada degme ee daynile iyo xamar jajab mid waliba tabarteeda ay tallaabsanayso fooda lisdara koo kasta buu culayskiisa baashu 60k abu culas baan ka hadalnay culas baan ka hadalnay fooda lisdaraadi maxaa koo 50 kiilo iyo koo oo 100 kiilo isku sima musbaarku muda taagsasho iyo waxaan degmo walba tabarteeda ay tallaabsanaysaa degmo walba fooda lisdara horta food alla isdara ma xunba food baba ku taale kan igu alinan dara kan agteeda fadhiga ku alin waa dara kan ay ku dhicin kan food miya gafuurkan ka dhaw serabta abu serabta saanaan raba su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka noqonaysa su-aashii koowaad oo taariikh ahna su-aashii labaad oo degmada daynila dhagaha fura dhulka soomaaliyeed ee ingiriiska uu gumaysanayay waqti dheer ayay ka soo horjeedeen dadka soomaaliyeed in dhulkooda laga dhiso iskuullo ingiriis hase yeeshee magaalooyinka berbera burco iyo hargeysa ayuu ingiriisku ka furay 3 iskuul hoose haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulladaasi miilaadi ahaan mar labaad degmada daynile dhulka soomaaliyeed ee ingiriiska uu gumaysanayay waqti dheer ayay ka soo horjeedeen dadka soomaaliyeed in dhulkooda laga dhiso iskuullo ingiriis ah hase yeeshee magaalooyinka berbera burco iyo hargeysa ayaa ingiriisku ka furay 3 iskuul oo hoose haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulkaasi miilaadi ahaan marka ugu dambaysa degmada daynile dhulka soomaaliyeed ee ingiriiska uu gumaysanayo waqti dheer ayay ka soo horjeedeen dadka soomaaliyeed in dhulka laga dhiso iskuulle ingiriis ah hase yeeshee magaalooyinka berbera burco iyo hargeysa ayaa ingiriisku ka furay 3 iskuul hoose haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulladaas miilaadi ahaan waxaan rajaynayaa degmada daynile inay garteen kana jawaabi doonaan insha allah webigii aqoontu weydii ogaalku wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho wadartuuda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo waan daryeelo الو راديو كلمية جوابت داينيله بسم الله انا قاعد وترتمياشة دقمة داينيله سؤاشين اللي ويديو تاريخ ذهد جوابت عن خبي حدونا وحين قدرت ان شاء الله كون دقال بقول كونتن الى بدي صح يا خالد مدة اي تاي قلت برنامج كان ديبو عليه su-aashaan taariikhda ee horta alla u tartamayaasha daynile jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha hadday ka faa'iidaysan karaan xamar jajab halo الو كينينه jawaabta جوابت لا اسكو داين وحين ان شاء الله كون دقال بقول صدن سيديدي صح يا خالد مدة اي تاي قلت برنامج كان ديبو عليه si ka faa'iidaysay oo horta alla xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha فاصدق لبض النعب وسو قوسي KNN جواب كلمية جواب كلمية جواب كلمية جواب كلمية su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha waxay u dhacaysay dhulka soomaaliyeed ee ingiriisku gumaysanayay waqti dheer ayay ka soo horjeedeen dadka soomaaliyeed in dhulkooda laga dhiso iskuulle ingiriis hase yeeshee magaalooyinka berbera burco iyo hargeysa ayuu ingiriisku ka furay 3 iskuul oo hoose haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulladaasi miilaadi ahaan ay su-aashu ahayd jawaabtan waxay ahayd wuxuu ahaa sanadkii
iyo afartan iyo labadii waa 1942 جواتي كلية وكاملين وقرب وقامس كعبنا كوهين والدركة كابونتا وقرب وقامس كعبنا كوهين والدركة كابونتا. su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka su-aashii labaad oo degmada xamar jajab ah isla markaana su-aashii labaad oo taariikha dhagaha fura degmada xamar jajab boqortooyada ingiriiska ayaa dugsiyadii hoose ee ugu horreeya ka furtay magaalooyinka saylac buulaxaar iyo weliba berbera inkastoo dad badani si xun uga soo horjeesteen furitaanka iskuulladaasi haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulladaasi miilaadi ahaan mar labaad degmada xamar jajab boqortooyada ingiriiska ayaa dugsiyadii hoose ee ugu horreeyay waxa ay ka furtay magaalooyinka saylac buulaxaar iyo weliba berbera inkastoo dad badani si xun uga soo horjeesteen furitaanka iskuulladaasi haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulladaasi miilaadi ahaan marka ugu dambaysa degmada xamar jajab boqortooyadii ingiriiska ayaa dugsiyadii hoose ee ugu horreeyay ka furtay magaalooyinka saylac buulaxaar iyo weliba berbera inkastoo dad badani si xun uga soo horjeesteen furitaanka iskuulladaasi haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulladaasi miilaadi ahaan waxaan rajaynayaa xamar jajab inay kaseen kana jawaabi doonaan insha allah wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weecoo manaaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha degmada xamar jajab bismillah alxamdulilah anagoo ah xamar jajab codkaaga kor u qaad fadlan bismillah alxamdulilah anagoo ah tartamayaasha degmada xamar jajab su-aashaas biidnillahi kariim waxaa ugu jawaabi doonaa 1938 sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo su-aashan taariikhda ee hortaalla u tartamayaasha xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha daynile hadday ka faa'iidaysan karaan halow daynile halo radio kulmiye jawaabta daynile su-aashaasi jawaabteedu waxay noqon doontaa insha allah 1941 sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo si ka faa'iidaysaya hortaalla u tartamayaasha daynile jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha hadda waqtigaas dadka bidaarta laha la weydiiyaa su-aalahaas oo kale jekaya ka mid ah asigaa noolaa dadkii joogaya la weydiiyaa hey jekay sanadkii adaa noolaa sheeg number degmooyinkiina hal iska dhigo xamar jajab maxay sheegtay waxay sheegeen 1900 iyo saas daynile 1900 iyo saas بروفيسور كروسا يعني سؤال هذا لا يعرف انا ما اللي يعرفه كلي ما بيدار ما يصير يعني حتى مو توفيق ولا ترى مو شيء وخزمته بيدار بقى لا شيء دغالك صوره كل شيء هذا مو تجكي هذا مو قطع بناك تعال هذه عوره واي ما بخشي بيدارته على تقول عوره ميا متولي والوالد دبوله باشا دبوله والله لبدا حبس تتاغنا قويس والله لبدا حب بعض ماشي مع دقيقه والله امنتي الروبك تنسيغوس انا اقول في روب استوغوس انت ناس فيلم مسجل جكي ابو سؤال مكو جقا والله ما شيء ما يدتك بدارت لا لا ده وكو جبت هذه ما كنت جري يعني يا ما كنت جري سيوسي ما فوقست انا عورنا هذا اسطوره كون انت ما فوقستي بحاجه اسطوره سحنا لو عيني كان بدارت ولا اوري كوده انا وابو كفانا كوده كفان ابو قرحتك ورا عودي هاي سند قال اسكر ربع عرساس ده سند كسو اساس عرساس ده واتم انت كسب عزه انت كسب عزه ان مع الصبيان هذا سؤال الربابو
su-aasha haddii aan isku dayo jawaabta waxaa waaye maba kasaayo waaya ana haddaan sheegi doonaaye su-aasha waxay u dhaceysay boqortooyada ingiriiska ayaa dugsiyadii hoose ee ugu horreeyey waxay ka furtay magaalooyinka saylac buulaxaar iyo berbera inkastoo dad badan ay si xun uga soo horjeesteen furitaanka iskuulladaas haddaba sheeg sanadkii la furay iskuulladaasi miilaad ahaan ay su-aashu ahayd jawaabta saxdaana waxa weeye wuxuu ahaa sanadkii 1905 waa 1905 كامل جروب اوف كمباني وهبeenkiisii afraad su'aalaha waxaa diyaariya banaadir zone dugsi looga haray aqoonta sidoo kale waxaa tabinta lafdhabar u ah radio kulmiye oo aad ka dhageysanaysaan haddii aad joogtaan muqdisho 88.0 megahertz oo muqdisho iyo labada shabeelle toos looga dhageysan karo live streamka ayaa toos nooga dhageysanaysaan facebookana toos ayaad nooga daawanaysaan weliba youtube-ka ayaad naga daawanaysaan dhinaca kale magaalooyinka beledweyne dhuusamareeb cadaado gaalkacyo iyo kismaayo ayaa si lamid ah looga dhageysanaya xilligan barnaamijka tartan aqooneedka maxaa iga soo fikir ramtana murti iyo maaweelo idaacadaha hayaan radio cadaado radio dhuusamareeb radio wadani iyo weliba radio sooyaal mahayno ayaa si toos ah looga dhageysanaya jk هجا وبالله 4 كدق 4 هيا هاجرة الحمد لله إلهي وإني معي الحمد لله وأفرها الدين كوداي باقولي وشرب أهم بيبسي بنتا وحن شمو إيو لفلفو إيو علي المبعون تقان بقول أفكار الله أكو عليو إيد ميا شمو مركيلو أنا أفرها كوداي والله قبل لا بابي باقولي شربه جيرس ويا لكالي أرك الله جيرس ويا لكالي أرك يا معناه إلا يهدان كوداي أفكيس كسو دمويا يوصلك مع عنتي جير markii ugu yartahay nus kiilo iyo kiilo meelahaas u dhaxeeyay jeekay abdi soo dhawaanay meel hayga taabanin meel hayga taabanin ma Allah warka faraaga wiligaaga ma buxinina war faraaga cilmiyo jeekay ilaa waxaan ka dhigi jiirka cuntaa jiirka sin uu cuniyaan ku dhahay cunuga kan ugu yar waa ifiiriyahay laani waa tatabi mardab hadda itaaba jeekay waa gacan fuudaa wallahi la itaaba kadib waa ku sameeyaa anoo jiir cunaani taabana جيرا علي أنا إتابعني ميا سايفي نسأل فيها وقتها اللي كان جيرا وعنا ما سيا هذا ما لقبتها جيرا هذا ما لقبتها جير سنة هاي صوفي ولا عنا وركورونا فيروس كاب واحد بس واحد سنة بجير كواي هذا كسر الكرسي كسر قاضي دين عن صوت أنا أنت مرة بس أبا إذا ودواو جير ما عنتي وأقبل هاي سو دواني هكعن ما هاي قتابني صوت هكعن سيلو سمية كاغ سيدا هيرب كان لا ما حنقول سيدا جير كان انت تسوق قبطو oo lagu jiir ma la soo qabaha la hawlo wala quwwata suuqa ka soo gaday taxana maxaa wala si wali ma ka soo dhamoya afkiisa ka soo dhamoya kayna naga taga shiilaha goorka uu soo laamiga laamiga baaqul ay saareen oo la kariyo oo la soo dubi oo la corona virus ku busakeen shiina kali ma karta adduunka ma jiruna hatta Soomaaliya jecel ilaah wadajii Soomaaliya cunta ilaa wadika tuqiimo warta fiina السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عوني هبين دنبا وكوكينا والله لا يكينك وكوكينا فيري هبين دنبا أفريقيا هبين السلام النبي واني بريا كرسي هذا شغال حيرة وش وردي وحير جاكي هبين دنبو واتقانا حيدر مانو مدح ماركتك حيدر وكسا قدوميا كاين انا واتقانا أبوان غورة وكسا لبدود انا بجيركو اسومي بهبين دنبو غورة انا مجيرو عنا حيدر عنا جاكين اوكو يا ادينا ما لغبتها بس كو عزومه ادي ما كو عسومتها انت كو عسومه كور مسوع انت ها افكا يفي يقدبول
iga feed iga dabool ya afkaan feedin iga dabool abo والله afkaan feedin iga dabool jekay gacanteeda dhigeeno may gacanteeda urso weligaaba afar ka dhig gacanteeda urso jiirkeegsa uruha laftigiisa ya كان فيرس ما حيرو هي جيرك حيرو هي انت كده يري مقت افر كدغ لبلبدا كداف ما لك دغا افر كدغ افر جير ما العنا ها لبلبدا كداف افر كدغ على الفود اكو adiga hadda fiiri beri ana iyo casuumanta ninka san iska dhaaf beri maxay siiyay marka jiir macaan umar gacanta gacanta gurahan falmatiin ma kharaamtiin ولا يسكي ولا يسكي wala cuna ma ku taadin ما حلال ولا يسكي قدادين ya علي ma wala taadiga burhan ايه جيرك معنا هذين jiira ya diiday jiir seen loo cunayn والجير ما بلو عنبه انا seen loo عدي cunayn jiir انا ولقي معنا ما نعناي illa wuxuu caatan leeyahay tabaxsanana ka maqan badana ka maqan maxaa la shiilaa caawa marka la shiilaa maxaa la shiilaa bajiirka yaa shiilaa ma la cunaa marka ma la shiilaa waa la cunaa ma ho jiilaa la cunaa afkiin allah haddas dhareero ya waarada nacooyo waay waxaas saa u nacooyo saa u nacooyaan la yaabana midaan rabaa marka maxaa rabtaa JK ninkaan ana waa ka shakiyey warka meesha u wadno u wada asaga meel kalaas u wada ninkan waa fahamsiiba waa laga yaabaa ko dheh جير محو تقانا دورت horta jiir maxaa u taqaanaa bu jiir dooli subxaan allah dooli cunaa ku celiyo ilaahay ma taqin dooli marka maanta dhan waa fahmi leedahay jiira ku haysaa ninkanna jiir oo kugu haya abo fiiri jiir iyo jiir qor adig isku mid maaha dhawaaqa kala bedela dhawaaq kala bedel maya jiir iyo jiir labay kala jiir iyo jiir hilibkan waa jiir hilib cadin iga dhaaf hilib jiir isi baruur isi allah abriya okay baruur ma cunaayo jiir isi aan حكسور جدا baruurta waxaa lidi ku ah jiir jiir ila ma اسكنت يا دكتور ani jiir taasna waxa wada lagu sheego maanta dooli la umaleeyahay mukulaan maanahay mukulaan maanahay العسلات وكو عزمي كرامه way casuumi hadii hilib jiir isiyaysid oo soo shiilaysid انا marka xaydar iyo gurwa عزمي cunaano cunaadaan cunaano si corona virus markuu wiiraan fahmaanay waan xibay corona virus شينا مركي shiinaan ku arka uu baaldi dhigan inta kale camban la shiilo weliga ma cunto cambe ma la shiilaa weligay maqla cambe waa la shiidaa waryaa ma la shiilo ma waa la shiilaa جيكي جيكي يا شغال لف فوق مركي اللي سمعها حدا كنتي حير هي يا ابو جيكي معنا ادي هذا ما سيتي waa ku soo laabayna hadhowdii allah idinkaasiiye markaana bal dhinaca su'aalahan aadno su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka waa su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada daynile waana su-aashii koowaad oo suugaan ah dhagaha fura degmada daynil allow iga soo aruuri sheeg magaca abwaanka tiriye gabaygan ay weerahani ka midka yihiin marka hadaaradii tagtee taangi ku ciyaaro ee boqolka tobankii hadhaa tunna awood waayo boqolka tobankii hadhaa boqolkii boqolka tobankii hadhaa tuna awood waayo tiih iyo mugdaa lagu dambayn tii la soo maray mar labaad degmada daynile horaan u afeefta waxaa yidhi allow iga soo aruuri sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka midka yihiin marka xadaari tagtee taangi ku ciyaaro ee boqolka tobankii hadhaa tuna awood waayo tiih iyo mugdaa lagu dambayntii lasoo maray marka ugu dambaysa degmada daynile sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka midka yihiin marka xadaarida tagtee taangi ku ciyaaro ee boqolka tobankii hadhaa tuna awood waayo tiih iyo mugdaa lagu dambayntii lasoo maray waxaan rajaynayaa degmada daynile inay garteen kana jawaabi doonaan insha allah webigii aqoontu weydii ogaalku waanada darkeedu kaska lagu waraabsho wadartuuda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo waan daryeelo
degmada dayniile dayniile الو راديو كلمية jawaabta dayniile الو راديو كلمية jawaabta dayniile جوابته waxay noqonaysaa su'aashaadna la weydiiyey insha allah xaaji aadan afqalooc sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo su-aashan suugaanta ee horta alla u tartamayaasha degmada dayniile ee gobolka banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd dayniile sidiin u duufaayo damo dadkana saasaan u dilaa sidiin u duufaayo damo dadkana saasaan u dilaa iska fiiri wixii fool bilaayo iska fiiri abuu wixii fool bilaayo laba dhibcood oo waaweyn oo macmacaana loo soo qubey loo soo shanleey si fiican knn aan dhex dhigaa weliba cumaraan gacanta ka saaraa abuu yes dayniile jeebkeygan gashtay mana ii imaan kartiin ninka camal hadhow edab u lahaa yaa jeke dayniile su-aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su-aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su-aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su-aasha suugaan bay ahayd waxay u dhacaysay sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga ay weerahani ku jiraan marka xadaaradi tagtee taanga ku ciyaaro ee 10-kii hadhaatuna awood waayo tiih iyo mugda lagu dambayn tii la soo maray gabaygaasna waa sida sheegeen uu tartamayaasha degmada dayniile way weydiinay waxaa tiri ilaahi u naxariistay abwaan xaaji aadan afqalooc waayo su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka su-aashii saddexaad ee xamar jajab su-aashii labaad oo suugaana dhagaha fura degmada xamar jajab sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahan ay ka mid yihiin adigoo xanuunsaday mid aan kugu xanaaneeyo ama shii khardhaas kuu xadilay lagu xurmaysiiyo xargigaabnida neef qurana xerada maad keentid mar labaad degmada xamar jajab sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahan ay ka midka yihiin adigoo xanuunsaday mid aan kugu xanaaneeyo ama shii khardhaas kuu xadilay lagu xurmaysiiyo xargagaabnida neef qurana xerada maad keentid marka ugu dambaysa degmada xamar jajab sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahan ay ka mid yihiin adigoo xanuunsaday mid aan kugu xanaaneeyo ama shii khardhaas kuu xadilay lagu xurmaysiiyo xargagaabnida neef qura xerada maad keentid waxaan rajaynayaa degmada xamar jajab inay garteen kana jawaabi doonaan insha allah wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha halow xamar jajab halow knn jawaabta xamar jajab waa abwaan cabdullaahi muuse sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo oo tartamayaasha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd xamar jajab xaadir waaye xisaabtayaa ku gaari karaa xamar jajab laba dhibcood oo buurbuuran oo waaweyn wax afuri ma leh cashe waa soo casheen bulweyki ka qaada bulweyki bulweyki intay ku taallaa xamar jajab dhexdeeda may ku taallaa haddii ka soo celisa banaadir zoonaaba joogay banaadir song hadhowtiyaala siya kuwa keenaa hadda mal siya banaadir song dhaalaya u dhiibay waa qaada maya au dhiibin habeen walba islema u dhiibe ya
cabdalla maa loo dhiiba waxaan ballanay baydhabo isu yaa la baydhabo ama isqaadaha baydhabo ka qaata 2 dhibcood oo waaweyn oo ku ustaad baydhabo isoo baas sidii aan ku ballanay su-aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su-aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su-aashii saxdaye sacabku waa inaan ku siinaa su-aal kaloo suugaan ay ahayd waxay u dhacaysay sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga weerahani ay ka midka yihiin adigoo xanuunsaday midaan kugu xanaaneeyo ama shiikh qardhaas kuu xadilay lagu xurmaysiiyo xargagaabnida neef qorana xerada maad keentid gabaygaas waa sida sheegeen tartamayaasha degmada axmed rajab oo waxaa tiriyey abwaanka cabdulaahi muuse cabdulaahi muuse jiciirna dadaa u yaqaanay cabdulaahi muuse jiciir dadaa u yaqaan cabdulaahi muuse waa loo yaqaan gabayga laakiin waxaan umaynaa jekaya tiriyey laakiin meesha lagu tirinayo joogaa liist waayo ugu yaraan jekay ma jiciir siyaas ka saamugo abwaan jekeedi jiciir siiyo mataqaana horta ee lagu orodkaan dalacsiiyo badan iska dhaafniyo adiga lugaan haddii ku socotid alxamdulilah orodkaa ku darin meesha lagu tirinaya abwaanka tirinaya aniga dhinac fadhiyey taas kii tirina dhinac joogtay laakiin aniga muxuu yiri jekaya tiri kula jekayo haddaan fadhiyaa wax tiriya camal macnaa hal mid ku weydiiya waxba ay weydiin isug waa ku sheegaa abwaanka abwaan jekaya tahay abwaanka u sheegaa go'adas hoos ugu xirnay halna korna mida usaana oo garbasaana cadayna gacantaas ku wata cadayna gacantaas ku kii lagu barkahayne intaas ugu jiro ugu jiro tusbax mood waa bilaabmay tusbax moodani waa bilaabi gabaygaas bilaabi kala bar markis maray kii hadda aad sheegays maxaa sahay lagu jiciirsiiyo markis maray waxaas yiri biyaan cabi ikan waa ka soo tagay waa baxday biyaha doontay waa soo naqdi abwaankii waaba jiiftay muhurda gabayga lagu jiciirsiiyo markuu dhaliilayo labanin waxalaysaay labanin geel inaad qabina ii sheeg markin caahooyo adigna waa igdaba caawaysa soonkii hore ninkoo inta joogaysa la dagaal ilaahituma wax yaraan dhine inasku joogsaan baka cabsaa jeekay su-aal adinkaa xoola keenteen mugtahay habeen dhawata geela tanaa keenteen mugtahay lo u hees bacaabo ya lo u hees lo ey lo ada xayaa kuweydiiya aad miska joogtado taas hees baabe wala caawiya lo ala caawiya unugaan cabartayn markii qofka hoos dhaadhaan yahay lo ey caana maca lo ey caana maca wallahi lam goor cabar hadday ku dhahaan lo ey caana maca dhaadhaana tahay geela inta ka raacanta kor bundada aan soo toosiis usoo marahay geela raac aan dabagali haa geelo inteehe waa dabagali geelaan dabagali waa socdaa halkaas marooya dabadiis maxaa ku geli waa socdaa geela ani waa dabagali ilaa wax ka soo shiido geelo guulaalo wax ka soo shiido dhanba soo geel wallahi bila jeeyo dabadiisa gali kula maqal waa gali geela inta bundada hoostiis maraya moogtahay waa gali dabadaan gali waa raacay سي ودب السعودي ودب السعودي ودب السعودي ودب السعودي وحصل في افسيوني واللحدي وبحي تربونك دلع تربونك في اللحدي الافسيوني اللي جوكتي مع تربونك وقول كلمه مري ميا جيك لويس فين انت تلاقي مريا دبال ما هذه ابو بين والله شيغا كان عملها هاورتاي كتاي مركز دريرايو لبنين وعليسا قالوا قولالو قنبل قالوا قولالو قنبل ilaa hadda su-aashadii maka jawaaban geel la koraysanaysan waa uheesni be waa uheesnusi odina waa uheesni lo caana mac wallahi ilaa waa nisu caamilin lo caana mac hadii lagu dhawaado waa tagti bis hees aan adhaan ahayna mataqaana mida oon adhaannimo ahayn maya aniga makasaya horteeda kataa usle weydii dhaawdaas رؤى ساعة نفك ساعة ها نفك ساعة ما يغنى سوقبا هذيك وجهك هذيك ما هل حبا ملنوغة طب ما طبو ما هلك ما تبع كل جيس هذيك فير نينكا ورت سؤال شيء هذيك دبا قلبي كيف هو دبا قشي كان سؤال وعقو داي
lo'da saca midda naagta ee naagta maya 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 horta saca maalmi am saca wa lo'da midda naagta eh والعين ما جرب من لو ناق ما بجرته لو ناق ما بجرته لو دبي لو ناق حير ماشي كوكوتي هو كيجو يعني مكان والله سوق اللي بجوكتا ما انا حسابي جست انت جو aniga waxaan kugu xisaabay meelaan oo geeraaryada iyo maahmaahayada waaweynka imaahaya oo xagga waxa ka rabaa ka sac iyo naga tigid sac diruda maya ساعتي لو دو من رجعتها وين الله تعالى لو اي لو اي عالم اوكي عاني مركا الا اللسان رباي ساعة ماخل ناس اسخبا هل ناس اسخبا هل حبو انت كويا لحبتك ايه بوفك اكتس هرت الله ولي الله الله ما دقين هذه يا لا ولي ما دقين يا فلوس كيس اخوك والله انت اجيك هند ما تبع ملايين بوجيدا اخوي سوف يا خسار كيس ملاي ما لقى ولا سوق بتاع بابا قليل ملاي نفسك حساب لو واحد استعمل ما قم ملاي وشار بلا هاجر ابو انا كو شيغا سدح مقعد كل شيء كوكم بلوه كو كبعد دواني كبعد سينب ما اسمه واحد كجير ماله سوقي ماله صح كجير ماله قبر مقعد وابي يا سينب قبر مقعد والله ملاي سينب لا يجرى وي وقت وينايا فني محلا فني شارب ملا كوم بلوه لا واي كوم بلوه وي سلامنا سؤاشنا هو سؤاشي تضباط برنامجك هو سؤاشي افراد دقمدا داينيله وانا سؤاشي saddexaad taariikh dhagaa furo degmada Daynile dhismaha warshadii sifaynta batroolka ee Soomaaliya waxa uu ka dhashay iskaashi dhaqaale oo dhexmaray labadii dawladood ee Soomaaliya iyo Ciraaq kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tagay dalka Ciraaq madaxweynihii Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii uu soo idlaaday dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan mar labaad degmada Daynile dhismaha warshadii sifaynta batroolka ee Soomaaliya waxa uu ku dhashay iskaashi dhaqaale oo markaasi dhexmaray labada dawladood ee Soomaaliya iyo Ciraaq kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tagay dalka Ciraaq madaxweynihii Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii uu ku soo idlaaday ama soo idlaatay dhismaha warshadaas miilaadi ahaan marka ugu dambaysa degmada Daynile dhismaha warshadii sifaynta batroolka ee Soomaaliya waxa uu ka dhashay iskaashi dhaqaale oo dhexmaray labada dawladood ee Soomaaliya iyo Ciraaq kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tagay dalka Ciraaq madaxweynihii Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1972 waa 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii uu soo idlaaday dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan waxaan rajaynayaa degmada Daynile inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah wabigii aqoontu weydii ogaalku waanada darkeedu kaska lagu waraabsho wadartuuda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo waan daryeelo degmada Daynile Hello Radio Kulmiye jawaabta Daynile bismillah anagoo u tartamayaasha degmada Daynile su'aashina la weydiiyay jawaabteedu waxay noqon doontaa bismillah al-kariim jawaabta waa marka ugu dambaysa Daynile su'aashaasi jawaabteedu waxay noqon doontaa October 1973 صح iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo waaya su'aashan taariikhda horta alla u tartamayaasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha hadday ka faa'iideysan karaan degmada Xamar Jajab halo ka faa'iideysigu waqti mara jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah billah kariim 1979 bishii October
sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo si ka faa'iidaysa iyo hortaalla oo tartamayaasha xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha KNN wakaalintaade waan kugu kalsoone wakaalintaade waan kugu kalsoone su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha waxay u dhaceysay dhismaha warshada sifaynta batroolka ee soomaaliya wuxuu ku dhashay iskaashi dhaqaale oo dhex maray labada dowladood ee soomaaliya iyo ciraaq kadib markii uu booqasho rasmiga ku tegay dalka ciraaq madaxweynihii xilligaasi ee soomaaliya jaalle maxamed siyaad barre sanadku markuu ahaa 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii uu soo idlaaday dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan jawaabta saxdan waxay ahayd bishii oktoobar 1978 waa oktoobar 1978 oktoobar 20 bay aduulay markaas su-aashana waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka waa su-aashii afraad ee degmada xamar jajab waa su-aashii afraad oo taariikha dhaga afura degmada xamar jajab dhismaha warshadii sifaynta batroolka ee soomaaliya waxa uu ku dhashay iskaashi dhaqaale oo dhex maray labada dowladeed ee soomaaliya iyo ciraaq kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka ciraaq madaxweynihii soomaaliya jaalle maxamed siyaad barre sanadkii 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la bilaabay dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan mar labaad degmada xamar jajab dhismaha warshadii sifaynta batroolka ee soomaaliya waxa uu ku dhashay iskaashi dhaqaale oo dhex maray labada dowladood ee soomaaliya iyo ciraaq kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka ciraaq madaxweynihii hore ee soomaaliya jaalle maxamed siyaad barre sanadkii 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la bilaabay dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan mar labaad waa marka ugu dambaysa degmada xamar jajab dhismaha warshadii sifaynta batroolka ee soomaaliya waxa uu ku dhashay iskaashi dhaqaale oo dhex maray labada dowladood ee soomaaliya iyo ciraaq kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka ciraaq madaxweynihii hore ee soomaaliya jaalle maxamed siyaad barre sanadii 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la bilaabay dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan waxaan rajaynayaa degmada xamar jajab inay gartaan kana jawaabi doonaan insha allah wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manacban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha degmada xamar jajab halo keenan jawaabta xamar jajab bismillah anagoo ah tarbiyaasha degmada xamar jajab su-aashaas jawaabtiisa isku dayna waxay noqon doontaa insha allah oktoobar 1973 sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo su-aashan taariikhda ee horta alla uu tartamayaasha xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha daynile hadday ka faa'iidaysan karaan halo radio kulmiye jawaabta su-aashaasi waxay noqon doontaa insha allah oktoobar 1974 sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo si ka faa'iidaysa iyo horta alla uu tartamayaasha xamar daynile jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha iyadana afka jooga ma dhaafto adiga ku hor taallaa anigana waa sheegayaa horta dhibca male anaa ka jawaabi doona inaan dhibcalada in kara horta bal sheeg su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha waxay u dhaceysay dhismaha warshadii sifaynta batroolka ee soomaaliya wuxuu ku dhashay iskaashi dhaqaale oo dhex maray labada dowladood ee soomaaliya iyo ciraaq kadib markii booqasho rasmiya uu ku tegay dalka ciraaq madaxweynihii xilligaasi soomaaliya maxamed siyaad barre sanadkii 1972 haddaba sheeg sanadkii iyo bishii
la bilaabay dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan iyo su-aashu ahayd jawaabtan waxa weeyaan waxaa la bilaabay bishii abril sanadkii 1976 waa 29 abril 1976 wax dhibca kuma haayo kaydka gashada جوابي كلية وكاملة وقرب وقامس كعبنا كوهين وتركت كابوتا وقرب وقامس كعبنا كوهين وتركت كابوتا وقرب وقامس كعبنا كوهين وتركت كابوتا barnaamijku waa barnaamijkii taariikhda dalka iyo tartanka ramadaan ee radio kulmiya waa habeenkiisii afraad waxaa ku tartamaya degmooyinka daynil iyo xamar jajab barnaamijka waxaa taabagelinaya camel group of company waxaa su-aalihiisa diyaariya banaadir zone waxaa tabintiisa lafadhabar u ah radio kulmiya oo aad ka daawanaysaan facebooka bejka aanu ku leenahay internetka oo aad kala socon kartaan live streamka youtube-ka oo aad toos u daawan kartaan موجودة FM K سيدة دبع عبر ميكاتيس أو مقدسية لبضة شباب لك رأس عن كرتان ورباهنا كروانو صاحبنا هاي أيها كسي دينا يا مقالوين كبلدوين روسا مريب عدادو قال كعيو يكس مايو وحنو ما دعلينا كامل جروب اوف كمباني أو برنامج كتابة قلينيسا كامل سمارت انستيتيوت وحاو بحنا يا بشهر رمضان جلاس اونلاين او لغو برندونو برشاد السوقوينة صرف كالعاقها قرات اما فورا كيسكا oo ka kooban 6 qaybood sidoo kale waxa lagu baran doonaa English, accounting, economic iyo computer tirada la qaadanayo way xadidan tahay waana online waaye galaaska adoo minikaaga fadhiya xafiiskaaga joogo ayaad online hadii Allah idmo abdul amal 10 bixinayma professor waayay saaxibkay وكذا لكن ما نقول الشيء والله لا شيء أكو سنة لا تسربه كقلي والله وحكرنا ذكرنا محمد عبد الله هذا النجوس وبيري ده مركب محمد عبد الله يسوي في السنة ودريم كريسة سماه محمد عبد الله سودو وراد ما صنت هاي ترتن كوعة وحده حمر يدموي كدين لي حمر شب قيبتي كوبا يا تصوي الله تي دقمة دين لي وحق الله أفر سؤالود أفرتي سؤالود وحكي جواب تلا كمدا لما نواي قفتي وحكة فايدة سينمي هلين دقمة وحنا أرسل بعقارية أفر دبعوت هل كدقمة حمر شب حق الله أفر سؤالود أفرتي سؤالود وحكي جواب هل سؤال سدحنا واي قفتي وحكة فايدة سينمي هلين وحنا وضعتها لما دبعوت قيبتي كوبا حلوة أنا صنيا أما هروج سعونا ديني لولا أفر دبعوت يا حمر شباب لما دبعوت قيبتي كوبا سؤالها وحلوة بلا بيت دقمة ديني لا قيبتنا وحلوة بلا بيت دقمة حمر شب وتأديت بعض ما صنتها waxay noqonaysaa markayna hore usii soconno laakiin waaba la ishaystaaba waxaa ishaysto ninkii la dhahay JK yah weliga dhil ma ruuxda adiga caanaha midda laga ruuxay miya weliga dhil ma ruuxda ruuxay qoorta igriyay JK la weydiina JK muruqaab igalaabay maxaa JK waxaa laga rabaa horta sideeda be dhil ma ruuxda dhil jak dhama ka siis dhil horta nin xoolo dhaqdi la dhil ma helaayo yah nin xoolo dhaqdi la dhil ma yeelaayo sax ani wiligeyga xoolo ma dhaqanin dhil san ku yeelaa ninkan ii weydi معليش ملايقة لفتقيدة ديلة لا ده معنا سبق ملايقة سبق ملهو برعد أرت برعد من تقانا جيكيو برعد برعد واقع محل قسم يا أنت كيما محل قسم مع الله إيكا إسكا نخدم برعد ما برعد بقولين برعد برعد محل قسم يا إيكا لا السماء أنا بقول إيكا لا خاطئ إيكا لا تتعوين برعد كتوجد هذا كان عماه برعد عادي ولا عنوة جرا عادي برعد بور أو عد برعد بركة واحد يا لوس بركة لما ما بركة اسمها برعد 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 ما تأمرنا برعد يا تتوجد معانا كي بركة معاها معاها شفت معها برعد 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 روب له يسوع دربي وحواي صور كمان كينو وحورت هذا قدك وحطوس وجرا nin saaxiibka Yonis la yiraahdo Ingiriiska ku sugan yahay London oo iga soo wacay Yonis ma afurtan horta mas'uuliyada Soomaalitiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعفرنا إن شاء الله حتى عفرنا هاي guriga ku jirtay stay home ya stay home lockdown Allah stay home ku jirna
هاي كور كورونا فيروس حالتي حاجه مره كورونا فيروس كي ولي waa socdaa maalin walba 800 laga dhimato maalin alla keena maalin walba Soomaalida ka waran saameyn inta loogu ku yeeshay Soomaalida niyo 5% ayaga u badan hadda 5% boqolkiiba shan macnaheedu boqolkiiba shan waya marka Soomaalida qof haduu ka jirado ee cudurkan ku dhaco waxaa la sheegay in isla markiiba la dafo dibna aan loo arkaynin waa run waa la dafaa dadka uu ka dhashay iyo reerkiisii wax arkay ma laha haddii uu dhintana qofkii waa dhintaa lahaa yooniso ma istiraa markaan oo kale waxaa ficnaa lahayd inaad muqdisho joogtid ma sha Allah waa jeclaa lahaa cumaro diyaarad ma kuu soo dirnaa horta degmadaadii runtii shibis weli waaye kulankeedii waa dhiman tahay laakiin labadan degme ee daynil iyo xamar jajab iyo caawa taageeraysa daynil iyo xamar jajab oo caawa ku tartamaya barnaamijka iyo taageeraysa والله لبدا waa taageera insha Allah لو ما taageereen dhinaca kale barnaamijkan sideed ula socotaan barnaamijkan tartan aqooneedka ah sideed ula socotaan والله si fiican ula soconaa barnaamijkan waana xiiseynaa maadaama hadda ku soo waxa xataa waxaan rabaa inaan ka wareysto ku dhaw barnaamijku ma la qabanayaa mise waa baaqday hadda ma la socotin miyaaba maadaama hadda cudurada ku bilowday ya maadaama hadda muqdisho laga sheegayo corona virus inuu jiro iyo bandow iyo waayahay aada u maasan tahay annaga waa ka caafimaad qabnaa alxamdulillah hadda waa soconnaa sidii loo kale stay home manin allah idiin fududeeyo yunis ayuu ahaa kaas oo ka mid ah saaxiibada tooska ugala socda barnaamijka hawada isagoo jooga londonna na soo wacay waayahay شكلهم كلها بنا كنا برعتكي جوكت برعتكي لو جوكت هاي والسفيرين والسفيرين برعتك وحلها horta aan ku sheegay macnaha xoolaha suuq ma isticmaasho dhibri suuq adiga xoolaha markii la qalo oo hilibkiisa la qalo maxaa laga reebaa maqaarka maqaarka laftigiisa burcadkiisa markii kan laga fiiqa markii saas loo qaado nimankaan su-aasha keenan ii kalen ku celiya aad nin markii soo noqotid ma ka soo sidbe ana firi ma ka sayantahan ma ka shii xusa adigu waa ku bara anaa ku barayabe fiiqa ma ay keentay burcadka maqaarka horta neef aan laga fiiqin maqaarka ma la qalaa ولا قلا مقارك ولا جسيبة عمل مقارك الله يخبا وبنك مركي الغرفة ولا جسيبة ولا جسيبة مقارك مركي مقارك اللي سيبة ماله السرعة نفك نو شاتي جميع شاتي هذا أنا وش يجا مرك وحكي وحاول أنا مركي نروح مارك والروح صور كلمة صور كاس مركي وانا روح برعد يا جماعه برعد كوعد ومعاه مرمر حتى ما رحمك كيس كحرم ولا ساره ما ساره مع الماء انا لا ساري ما انا تيم انا يبوك افوان قورن كخاله عوض كدون عوض عوض كديب قال تحت ابر عوض وبرسن مسكين ورا كبر الماء وصل له هروك بحي هرت كورونا فيروس دعوه قبا لفتقيس دعوه قبا كورونا فيروس اصل ما بدعوه قبا وحاسه دلا كلغي ما كسو هره عذردي wax dili jiro dhan aawe ki malaari dilo ana le heesta ki tifo dilo ana le qabsaa ki cagaasho dilo ana le qabsaa kulli wax alla li wixii dilo cudurada dilaaga ah kulligood ana le ma dilaa dhan jarka asday wax ma ka tiris tirkiisa maya meel cuduradaas dhan isku tageen usi maxaa keenay usi maxaa keenay wax ma ka tiris xayro wax ma ka tiris xayro suugaan ma ka tiris xayro abano gowra ba ka tiriye wixii ma ha wixii dhamay buu soo qaatay waaga xabo inta marka laba ka soo qabatay waa ku jira kuwiisii ku abaan jeeka hay adna ha hay abaan jeeka soo dhow ya ma ka tiris oye inta weeno naga koryeel karoonay adi wax igu daros
ما ود عيسى بكل كروات waxaa laga rabaa hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 abo nimana iska leh ani adiga waxaan leenahay oo aabayaaley oo aabayaaley oo aabayaalo marka u dhaaf hoyaalayey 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 hoye meeqa hooyo way aad u baasantiin waad ku soo laaban doonaa sida caadadu waxayd su'aalaha qaybta hore waxaa lagu bilaabaa degmo qaybta labaadna waxaa lagu bilaabaa degmada kale maadaama degmada daynila qaybta koowaad lagu bilaabo qaybta labaad waxaa iskale degmada xamar jajab dhagaha fura degmada xamar jajab su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka su-aashii shanaad ee degmada xamar jajab su-aashii koowaad oo xisaaba dhagaha fura degmada xamar jajab ihtimaalka arday dhigata dugsiga banaadir zone uu ku qaadan karo xisaab iyo physics ee hal sano gudihiis ayaa ah eber 125 ihtimaalka ardaygaas uu ku qaadan karo physicska keliya ayaa ah eber 125 haddaba raadi ihtimaalka ardaygaasi uu ku qaadan karo xisaab kuna sheeg jawaabta boqolley ahaan mar labaad degmada xamar jajab iska fiiri ihtimaalka arday dhigta dugsiga banaadir zone uu ku qaadan karo xisaab iyo physics ee hal sano gudihiis ah ayaa ah eber 125 ihtimaalka ardaygaas uu ku qaadan karo physics keliya ayaa ah eber 125 haddaba raadi ihtimaalka ardaygaasi uu ku qaadan karo xisaab kuna sheeg jawaabta boqolley ahaan marka ugu dambaysa degmada xamar jajab ihtimaalka arday dhigta dugsiga banaadir zone uu ku qaadan kara xisaab iyo physics ee hal sano gudihiis ayaa ah eber 125 ihtimaalka ardaygaasi uu ku qaadan karo physics keliya ayaa ah eber 125 haddaba raadi ihtimaalka ardaygaas uu ku qaadan karo xisaab kuna sheeg jawaabta boqolley ahaan waxaan rajaynayaa degmada xamar jajab inay kasan kana jawaabi doonaan insha allah webigii aqoontu weydii ogaalku waanada darkeedu naska lagu waraabsho wadartuuda bihi dadku wada tibaye anugu waan qalayo waan daryeelo xamar jajab alxamdulilah anagoo ah oo tartamayaasha degmada xamar jajab su-aashaas jawaabteed biidni illaahi kariim waxay noqon doontaa 87.5 boqolkiiba sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo su-aashan xisaabta ay horta alla oo tartamayaasha degmada xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha hadday ka faa'iidaysan karaan tahay niila halo radio kulmiye soo daa jawaabta su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa insha allah 12.25 boqolkiiba sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo si ka faa'iidaysaya horta alla oo tartamayaasha dayniila jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha haddii labada dhinac bay soo hareer martay yaa looga fadhiya wakaalintaade waan kugu kalsoone wakaalintaade waan kugu kalsoone su-aashu waxay ahayd su-aal xisaaba waxay u dhacaysay ihtimaalka arday dhigta dugsiga banaadir zone uu ku qaadan karo xisaab iyo fiisigis ee hal sano gudihiis ayaa ah eber 125
ihtimaalka ardaygaasi uu ku qaadan karo physics keliya ayaa ah eber dhibic 125 haddaba shee ama raadi ihtimaalka ardaygaasi uu ku qaadan karo xisaab kuna sheeg jawaabta boqolley ahaan ay su-aashu ahayd jawaabtuna waxay noqonaysaa ihtimaalka ardaygaasi uu ku qaadan karo xisaabtu waa 10%. jawaabtu waxa weeye 10% ayuu ku qaadan karaa. جوابي كلية وكاملين وقرب وقامس كعبنا كوهين وتركي كابوتا وقرب وقامس كعبنا كوهين وتركي su-aashani waa su-aashii tobnaad ee barnaamijka su-aashii shanaad ee daynile su-aashii labaad oo xisaaba dhagaha fura degmada daynile caasho waxaa laga qaaday 2 imtixaan imtixaanka ay caasho ku baasi karto gebi ahaan labada imtixaan waa eber dhibic 6 ihtimaalka ay caasho ku baasi karta keliya imtixaanka koowaad waa eber dhibic 8 waa maxay ihtimaalka ay caasho ku baasi karto keliya imtixaanka labaad kuna sheeg jawaabta boqolley ahaan mar labaad degmada daynile caasho waxaa laga qaaday 2 imtixaan imtixaanka ay caasho ku baasi karto gebi ahaan labada imtixaan waa eber dhibic 6 ihtimaalka ay caasho ku baasi karto keliya imtixaanka koowaad waa eber dhibic 8 waa maxay ihtimaalka ay caasho ku baasi karto keliya imtixaanka labaad kuna sheeg jawaabta boqolley ahaan marka ugu dambaysa degmada daynile caasho waxaa laga qaaday 2 imtixaan imtixaanka ay caasho ku baasi karto gebi ahaan labada imtixaan waa eber dhibic 6 ihtimaalka ay caasho ku baasi karta keliya imtixaanka koowaad waa eber dhibic 8 waa maxay ihtimaalka ay caasho ku baasi karto keliya imtixaanka labaad kuna sheeg jawaabta boqolley ahaan waxaan rajaynayaa daynile inay garteen kana jawaabi doonaan insha allah. وبقي قنطو في هذا ورمبان وستة وذنتو ضاهدة وحشة وعومن عباني وبحر كان كيلا دقنا وحب رشدان وقصي degmada daynile halo radio kulmiye jawaabta daynile bismillah anagoo ah oo tartamayaasha degmada daynile su-aashina la weydiiyey jawaabteedu waa inxada doona insha allah 75 sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo su-aashan xisaabta ay horta alla u tartamayaasha degmada daynile ee gobolka banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd. dileya cadale dileya xalay galindaxaadkii mara madax buuraha gay ade daynile lama dhibcood daartii aqoonta 2 dhibcood gudoomiye hoogaal horta loo dhiibaa waxaa loo dhex dhigaa gudoomiyaha degmada jacfar waa mogtahay wadada cusub oo la dhiga la dhigi hadda lagu daaniha dhexdaa loo dhigaa ku dambexe daynile lama dhibcood su-aashii saxbaye صعب وعينا كسينا su-aashii saxbaye صعب وعينا كسينا su-aashii saxbaye صعب وعينا كسينا su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo xisaaba waxay u dhaceysay caasho waxaa laga qaaday 2 imtixaan
imtixaanka ay caasho ku baasi karta gebi ahaan labada imtixaan waa eber dhibic lix ihtimaalka ay caasho ku baasi karto keliya imtixaanka koowaad waa eber dhibic sideed waa maxay ihtimaalka ay caasho ku baasi karto keliya imtixaanka labaad kuna sheeg jawaabta boqol ahaan iyo su-aashu ahayd jawaabtan waa sida sheegeen tartamayaasha daynile oo waxa weeye ihtimaalka caasho ku baasi karto imtixaanka labaadi waa boqolkiiba 75 waayahay su-aashani waa su-aashii lixaad ee degmada xamar jajab waa su-aashii 11aad ee barnaamijka waa su-aashii shanaad oo taariikha dhagaha fura degmada xamar jajab boqortooyadii ingiriiska waxay magaalada Mumbai ee dalka India ka soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminaya admiral Bohren iyada oo ujeedadoodu ahayd inay ilaaliyaan marinada badda cas haddaba sheeg sanadkii uu ingiriisku soo diray ciidamadaasi miilaadi ahaan mar labaad degmada xamar jajab boqortooyadii ingiriiska waxay magaalada Mumbai ee dalka India ka soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminaya admiral Bohren iyadoo ujeedadoodu ahayd inay ilaaliyaan marinada badda cas haddaba sheeg sanadkii uu ingiriisku soo diray ciidamadaasi miilaadi ahaan marka ugu dambaysa degmada xamar jajab boqortooyadii ingiriiska ayaa waxay magaalada Mumbai ee waddanka India ay ka soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminaya admiral Bohren iyadoo ujeedadoodu ahayd inay ilaaliyaan marinada badda cas haddaba sheeg sanadkii uu ingiriisku soo diray ciidamadaasi miilaadi ahaan waxaan rajaynayaa degmada xamar jajab inay kasaan kana jawaabi doonaan insha Allah وبقي قنطو هذا ورمبان وستة وذنتو ضاهدة وحشة وعومن عبان وبحر كان كيلا دقنا وحبر شدان وقسي وربشة حمر ججب حمر ججب حمر ججب هلو كينن جوابت حمر ججب بسم الله الحمد لله حمر ججب جوابته anagoo ah tartamiyaad degmada xamar jajab su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa September 1920 صح يا قلد مدة تقولك برنامج كي دب وعليه su-aashan taariikhda ay horta alla u tartamayaasha degmada xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha haddaba haddii ay ka faa'iidaysan waayeen degmada xamar jajab oo su-aashaasi ay sheegi waayeen aan dib ugu celiyo degmada daynile halow daynile waa saddexda mara u tarinaya waqti ka faa'iidaysi ma laha daynile halow mar labaad daynile waa markii ugu dambaysay degmada daynile halo daynile waa ka gudbaynaa faadiso walba waqti ma lahayn waqti ba lahayn waayahay su-aashu waa su-aal taariikha cumarow waxay u dhacaysaa boqortooyada ingiriisku waxay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ka soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminayay admiral Bohren iyadoo ujeedadu ahayd inay ilaaliyaan marinada badda cas haddaba sheeg sanadkii uu ingiriisku soo diray ciidamadaasi miilaadi ahaan ay su-aashu ahayd jawaabtan waxa weeye wuxuu ahaa sanadkii 1799 waa 1799 جواتي كمية وكاملين وقرب وقامس كعدنا كوهين والدركة كابونتا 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 waayahay su-aasha intaana gelin waxaan jeclahay degmada daynile inaan hubiyo inay khadka ku jiraan iin kale halow daynile daynile halo radio kulmi way maqlaysaan aad weyn oo maq waaya xamar jajabna sidoo kale aan hubiyo iyagana khadka inay ku jiraan degmada xamar jajab halow halo waana maqlaysaan
هذا ما سنتين سؤاشنا وسؤاشي لبي تبنادي برنامجك وسؤاشي لحاد دقمدا داينيله وسؤاشي لحاد او تاريخه دقا فرا دقمدا داينيله guuto ciidanka badda ingiriiska ah oo ka koobnayd 3 xaryan dagaal lana oran jiray Leopold, Douglas iyo Oresta oo uu hogaaminayay taliya Blanket ayaa dawladda ingiriisku u soo dirtay badda cas iyo xeebta Afrikada bari inay sahmiso haddaba sheeg sanadkii uu ingiriisku soo diray guutadaasi ciidanka ah miilaadi ahaan mar labaad degmada Daynile guuto ciidanka badda ingiriiska ah oo ka koobnay 3 xaryan dagaal lana oran jiray Leopold, Douglas iyo waliba Oresta oo uu hogaaminayay taliya Blanket ayaa dawladda ingiriisku u soo dirtay badda cas iyo xeebta Afrikada bari inuu sahmiyo haddaba sheeg sanadkii uu ingiriisku u soo diray guutadaasi ciidanka ah miilaadi ahaan marka ugu dambaysa degmada Daynile guuto ciidanka badda ingiriiska ah uu ka koobnayd 3 xaryan dagaal lana oran jiray Leopold, Douglas iyo waliba Oresta oo uu hogaaminayay taliya Blanket ayaa dawladda ingiriisku u soo dirtay badda cas iyo xeebta Afrikada bari inay sahmiso haddaba sheeg sanadkii uu ingiriiska u soo diray guutadaasi ciidanka ah miilaadi ahaan waxaan rajaynayaa degmada Daynile inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah wabigii aqoontow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha Hello, Kenan. جوابته Daynile. بسم الله. أنا قاعد وترتمياش دقمة Daynile. سؤاشنا اللي بدي جوابتي وحين قدمتها إن شاء الله. ضوابط قل سديتن هي سجالكي. كعلي اللي قوليه قدو. كنت ضوابط قل سديتن هي سجالكي. صح يا غلط مدة إنت قدك برنامج كان تبغى كعلي. سؤاشان تاريخ ده هرت الله وترتمياش دقمة Daynile جوابته كبيحين. ما بدي صح دايت. Daynile وجيس اسكديا يدير الله هذا ابو دعلك صحيفه لهذا ما انت دانكم كجيبي له وكل حد انا وكل حد ابو Daynile ديليا دنتي سمعني ديليا dadka caashaqa samabada abaarsaday hadday kugu ogaadan afxumo ka madayaan dalika ali jirta هستي ما هي هذا الهدي داو كله اسمر كده اي لما ضرب عدنا القيادي لما دي بعض وحول بقولت وحابون سبيت هاي لو قيبي لو خيوي لما اللي بعد لو خيوي لو خيوي لما اللي بعد وقت وايد ما خيوي وقت ذا جعلكم لما دي بعض Daynile وحابون ديبا يا وليدي صاحب كيف دين فرح أنا تصاودي ماشي سبعة Daynile لو سؤاشي صحبي صعب وينا كسينا سؤاشي صحبي صعب وينا كسينا سؤاشي صحبي صعب وينا كسينا su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo taariikhi waxay u dhaceysay guuto ciidanka badda ingiriiska ah oo ka koobnayd 3 xaryan dagaal lana oran jiray Leopold, Douglas iyo Oresta oo hogaaminayay nin taliya ahaa oo Blanket la oran jiray ayaa dawladda ingiriisku u soo dirtay badda cas iyo xeebta Afrikada bari inay sahamiyaan haddaba sheeg sanadkii uu ingiriisku soo diray guutadaasi ciidanka ah miilaadi ahaan jawaabtan waa siday sheegeen tartamayaasha Daynile oo sanadkaas wuxuu ahaa 1789 waa markii JK u aroosay
su-aashani waa su-aashii 13 ee barnaamijka su-aashii 7 ee degmada xamar jajab su-aashii koowaad oo fiisikisa dhagaha fura degmada xamar jajab tubo aluminium ah ayaa dhirirkeedu yahay 70 sentimitir marka heerkulkeedu yahay 15 degree centigrade haddaba soo saar dhirirka tubada marka heerkulka la kordhiyo lana gaarsiiyo 65 degree centigrade haddii weheliyaha tubadu uu yahay 2.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 per degree centigrade mar labaad degmada xamar jajab tubo aluminium ah ayaa dhirirkeedu yahay 70 sentimitir marka heerkulkeeda yahay 15 degree centigrade haddaba soo saar dhererka tubada marka heerkulka la kordhiyo lana gaarsiiyo 65 degree centigrade haddii weheliyaha tubadu uu yahay 2.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 per degree centigrade waa marka ugu dambaysa degmada xamar jajab tubo aluminium ah ayaa dhirirkeedu yahay 70 sentimitir marka heerkulkeedu yahay 15 degree centigrade haddaba soo saar dhererka tubada marka heerkulku la kordhiyo lana gaarsiiyo 65 degree centigrade haddii weheliyaha tubada uu yahay 2.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 per degree centigrade waxaan rajaynayaa degmada xamar jajab inay kasaan kana jawaabi doonaan insha allah webigii aqoontu weydii ogaalku wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho wadartuuda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo waan daryeelo هلو حمر ججب هلو KNN جوابت حمر ججب بسم الله الحمد لله haddii aan isku dayno su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa insha allah sidan soo socota waa jawaabta 72.9 2.93 waa tahay ku celiya lagu leeyahay si degan si degan haddaan ugu celiyo waxay noqonaysaa sidan soo socota soo daa waa marka ugu dambaysa soo daa jawaabta xamar jajab 73.9 xamar jajab waa kaa dhamaatay dhinaca kale ayaan jeclaa marka aan u gudbiyo guddiga waayahay cumar oo hawsheedii inaad soo gashaad malaysay su-aashu waxay su-aal fiisigiisa waxay horta allah u tartamayaasha xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha hadday ka faa'iidaysan karaan degmada daynile halow daynile markii ugu dambeysay waa marka ugu dambaysa degmada daynile halow daynile iyana maqli maayaan aad iyo taana maqlayaan marka guddiga go-aanka gaari maadaama ka faa'iidaysiga waqti uusan lahayn waa sax su-aashu waa su-aal fiisigiisa waxay u dhacaysay tubo aluminium ah ayaa dhirirkeedu yahay 70 sentimitir marka heerkulkeedu yahay 15 degree centigrade haddaba soo saar dhererka tubada marka heerkulka la kordhiyo lana gaarsiiyo 65 degree centigrade haddii weeliyaha tubada uu yahay 2.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 per degree centigrade jawaabtu waxa weeyaan waa 70.91 sentimitir ama 70.1 sentimitir haddii aan ku celiyo waa 70.91 sentimitir ama 70.1 sentimitir waya aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaan jeclaa markana su-aashii ugu dambaysay ee barnaamijka ee 14aad inaan kusoo afmeero waana su-aashii 7aad ee degmada daynile waana su-aashii 2aad oo fisikisa dhagaha fura degmada daynile
bir dhirirkeedu yahay 45 sentimitir marka heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade ayaa sare loo qaaday heerkulka birta lana gaarsiiyey 80 degree centigrade isla markaana dhererka cusub ee birta ayaa noqday 45.756 sentimitir haddaba soo saar weheliyaha fididda dhererka ee birta jawaabtana ku sheeg qormo saynis mar labaad degmada daynile bir dhererkeedu yahay 45 sentimitir marka heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade ayaa sare loo qaaday heerkulka birta lana gaarsiiyey 80 degree centigrade isla markaasina dhererka cusub ee birta ayaa noqday 45.7 waa 45.756 sentimitir haddaba soo saar weheliyaha fididda dhererka ee birta jawaabtana ku sheeg qormo saynis marka ugu dambaysa degmada daynile bir dhererkeedu yahay 45 sentimitir marka heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade ayaa sare loo qaaday heerkulka birta lana gaarsiiyey 80 degree centigrade isla markaana dhererka cusub ee birta ayaa noqday 45.756 sentimitir haddaba soo saar weheliyaha fididda dhererka ee birta jawaabtana ku sheeg qormo saynis waxaan rajaynayaa degmada daynile inay garteen kana jawaabi doonaan insha allah wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manacban wabaxu kan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha هلو دقمة داينيلة هلو راديو كلمية جوابت داينيلة بسم الله أنا قوى وترتمياشا دقمة داينيلة سؤالشين الويدية وفي بيتكهد وحين أقدم إن شاء الله 2.8 لغو دستي طبعا كجي بارن من الحافظ صح يا خالد مداي تاي كو عليا لغوليا waxay noqon doontaa 2.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -4 degree centigrade صح يا خالد مداي تاي قلت برنامج كان ديبو عليه su-aashan fiisigiska horta alla oo tartamayaasha daynile jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha haddaba laba degmada xamar jajab hadday ka faa'iidaysan karaan jawaabta 2.8 ku dhacsan 10 la kor dhigay -5 degree centigrade صح يا خالد مدة أي تاي قلت برنامج كان ديبو عليه si ka faa'iidaysaya horta alla oo tartamayaasha xamar jajab jawaabta ay ka bixiyeenna waa midii saxda ahayd حر عينتي أبلود حمد كاغلة إستاري هوي هو يحسوسنا حمص اسكت حوا حق على جوجا ابو عمر ججب على جوجا لبد بعود وين او كوكوسن صاحبه بنات الصونا ونخنو ما قدوميود قدبنو خاتم عمر ججب لا بدعو سؤاشي صحبي صعب واينا كسينا سؤاشي صحبي صعب واينا كسينا سؤاشي صحبي صعب واينا كسينا su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka ayay ahayd waxaana ahayd su-aal fiisigiisa waxay u dhaceysay bir dherarkeedu yahay 45 sentimitir ayaa heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade
soos ayaa sare loo qaaday heerkulka birta lana gaarsiiyey 80 degree centigrade islamarkaana dhererka cusub ee birta ayaa noqday 45.756 sentimitir. haddaba soo saar weheliyaha fididda dhererka ee birta jawaabtan uu ku sheegay su-aashu ahayd qorma saynis. jawaabtan waa siday sheegeen tartamayaasha xamar jajab oo si ka faa'iidaysa loo siiyey oo waa 2.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 degree centigrade per degree centigrade. waaya rafasho dheer kadib afar iyo tobankii su-aalood halkaas ayay kusoo eg yihiin ama aanu kusoo gabagabaynaynaa. barnaamijka waxaa taabagelinaya sida aad caadad u ahaydba camil group of company waxaa tabinaya radio kulmiye waxaa su-aalihiisa diyaarinaya dugsiga banaadir zone waana habeenkii afraad oo ay ku tartamayeen degmooyinka daynile iyo xamar jajab oo ka tirsan 17 degmo ee gobolkan banaadir. sidoo kale barnaamijka waxaa magaalooyinka beledweyne dhuusamareeb cadaado gaalkacyo kismaayo ka daynaya warbaahinno kale oo aanu saaxiibanahay sida radio wadani radio dhuusamareeb radio cadaado radio hayaan iyo radio sooyaal. sidoo kale live streamka ayaa toos aad uga dhageysanaysaan facebooka youtube-kana toos ayaad uga daawanaysaan. waana habeenkii afraad oo ay ku tartamayaan degmooyinka daynile iyo xamar jajab. camil smart institute oo waxa ay bixinayaan bisha ramadaan awgeed class online ah oo lagu baran doono barashada suuqweynaha sarifka lacagaha qalaad ama forexiska oo ka kooban 6 qaybood. sidoo kale waxaa lagu baran doonaa ingiriiska economic accounting iyo computer. tirada la qaadanaya aad bay u xadidan tahay. galaaskaasna waa online ka faa'iidayso adoo mininkaaga xafiiskaaga ama goobtaada shaqo joogo wax baro. waxaan siinayaa markana saaxiibkay maxamed cabdullaahi balsi uu natiijada la kala horeeyo degmooyinka aada marka degmada waxaan jeclahay xamar jajab inaan u yeero. halo xamar jajab xamar jajab halo xamar jajab xamar jajab waa ka xunahay waa ismaqli weyne saasaan uga gudbaynaa aan u yeera degmada daynile markaa. halo daynile halo radio kulmiye soo dhawaada. وعدونا بسم الحمد لله وحنا أبورين ما قلنا عليه سبحانه وتعالى إن أبورين نسور بالعوض ترتن كسينا وين نقول بالعوض سينا وين جوشنا إن الرأسي عوض ضاين لا وترتن كل رأي فتح سلا كل غسل جوش ترتن إلى يوم هذا علمنا سلا كلا تقدمنا ضاين ملولي بالجوان وعاكلا إلى لمني بعدما لكن دقيستياش وحوش شيء تلف كذا عايو ولي بقى نفس هنا قرار فارس درتي يعني المال والبلسكول شيء كريم أنا وطا إلى لأن يا عاوة برامج كسيرة درتي تدير باش كل ما أنا كلا ديريني حركة عالمي عصبات كانوا راعينا مركز سيدو كلا حمل علنا ما ممكن تقوم ده غيب وغيبها كل زمن دوياشة وحياة عيسى عبدي بران أحمد عاش علوسي محمد دار ويري سيدو كلا ما ممكن تقوم ده إلى إذا عدى بنادي الصاد شركة برامج شبال جلس كامل وعلى سيدو كلا تمام فاردا إلى جاريدا ملو اللي بيجوان اسمي الدقمة دايما يا سعادة ودني الدقمة إلى إيربور كطيارة تمشى إيربور اسكحر عيال اسمي سعادة ودني يساعد الجواني وبلادنا إنت قفولي وواحد هيستو كنت ورو ودراسي وده هذا واحد كعشان أمامك جوب بنادر هي تدوينها الدقمة دايما بلغني ويس سعادة دقمة ونيك ويسا باريه ويس سعادة وعرجينا إن شاء الله قفولي بقى باريه الدقمة دايما هذا اللي قد تعب عاد بعض ما سنتين إن شاء الله عاد بعض ما سنتين داينيله وانا نديك كما دعينا سيد وناكسن او غشاين كستو aad la soo boodeen natiijada inaad badiseen laakiin laguma dhawaaqin daynile waa mahadsan. waxaan jeclahay markana maxamed cabdullaahi inkastoo daynile ay dhaheen idaacadda banaadir zone marka idaacadnaha banaadir zone dugsi ayay soo maasan tahay tartanku caaw wuxuu dhex marayay degmooyinka daynile iyo xamar jajab oo ka wadarsan gobolka banaadir waana habeenkii afraad hore uu sheegtay daynile waxay xaq u lahayd 7 su'aalood 7 su'aalood waxa ay ka jawaabtay 4 kamid ah 3na waa ay gaftay wax ka faa'iideysan ma helin waxayna urustay dhibco gaadhay 8 dhibcood halka degmada xamar jabna ay xaq u lahayd 7 su'aalood 7 su'aalood waxay ka jawaabtay hal su'aala 6 kalena waa ay gaftay waxayna faa'iideystay hal su'aal oo soo hareer martay degmada daynile waxayna urustay dhibco gaadhay 4 dhibcood tartanku caaw wuxuu ku soo ilaanayaa daynile oo leh 8 dhibcood iyo xamar jab oo leh 4 dhibcood waxay ka wada tirsanayeen degmooyinka caaw tartamayay iyo kuwii xalay tartamayba groupka B caaw habeen dambe haddii alla idmo waxaa furmaya group C waxaana ku wada tartami doona degmooyinka kaxda iyo hawlwadaag. waa kaxda iyo hawlwadaag waana habeen dambe haddii alla idmo. ay maxay soo soo xiray barnaamijka ku talaan hadda barnaamijka soo xiray waxaan tartanka soo xiraa
tartankeed iska dhaaftid bal caawle barnaamijka caawa noo soo xir caawa ma soo xira tartankii caawa dhex marayay daynile iyo xamar jajab oo xamar daynile ay ku badisay oo daynile ay ku badisay 8 dhibcood looga badiyey 4 dhibcood kaale degmada jirta waxa looga badiyey degmadeeda 4 dhibcood ma laga badiyey 4 dhibcood looga badiyey wadada 20 looga badiyay buu ana habeenkaasna horta ku laga badilaa taageertay habeenkaas bay ana taageertay 20